Mas'uuliyiinta Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee Gobolka Sanaag ayaa iskuulka sare ee Xaaji Aadan ee magaalada Ceerikabo ka daafuray barnaamijka Baraarug, kaasoo loogu talagalay in daayarta lagaga wacyigeliyo cudurka HIV AIDS-ka iyo siyaabaha lagu kala qaado. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ka Gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleeban, oo si faahfaahsanna uga warbixisay ulajeedada Komishankan loo aasaasay iyo barnaamijkan ay maanta ka daafureen iskuulka sare Xaaji Aadan ee magaalada Ceerikabo. Aad baa u mahadsan tihiin. Maanta waxaan idin wadnaa wacyigelin ku saabsan barnaamijka Baraaruga. Wacyigelintaas ay soo qaban qaabiyeen Komishanka Xakamaynta AIDS-ka. Xakamaynta AIDS-ka waxaa la yiraahdaa Solnaag. Solnaag waxaa loo soo gaabiyay Somaliland National AIDS Commission. Komishanka Xakamaynta AIDS-ku wuxuu aasaasan yahay in ay sameeyaan siyaasadda istaraatiijiyad ku horumarisan siyaasadda qaranka iyo la tacaalida xanuunka HIV-ga. Waxa kale oo uu aasaasan yahay taakulaynta, talabixinta, wacyigelinta dadka la nool xanuunka HIV-ga. Waxa kale oo uu aasaasan yahay Komishankan Xakamaynta AIDS-ka ama Solnaag in la fidiyo kor la uqaadida fariimaha iyo wacyigelinta xanuunka HIV-ga. Inta haddaynu kaga nimaadno waxyaabaha uu aasaasan yahay Komishanka HIV-gu. HIV-ga waxa weeye xanuun adduunka oo dhan ka jira oo loo yaqaano fayras. Fayraskaasi waxa uu stage leeyahay, stage-ka u dambeeya ama marxaladda u dambeysa ayuu u gudbaa AIDS. Maadaama aad ardaydii bulshadana qayb ka tihiin, waxaan idinla wadaagaynaa wacyigelin xog ku saabsan HIV AIDS iyo wuxuu yahay. Laakiin marka stage 1-ka uu qofku gaadho oo AIDS-ku stage 1 marayo, waxaa lagu arkayaa qofka in ay bararaan lifonoriska, qanjidhada lifonoriska in ay bararaan, waliba kino kujinetaalka qanjidhada kilkilooyinka kuwaas inay barar sameeyaan. Sidoo kale waxaynu ku daraynaa joojinta faquuqa. Qofkii waxaad aragtay qof AIDS qaba in laga cararo la yihahdo hebel ama arday iskuul dhiganaya ama waalidkiisaba qaba, in la yihahdo waalidkiisa xanuunka qaba oo iskuulkiiba u iman kara waayo oo lagu takooro. Xanuunkan HIV AIDS-ka waxaa la isugu gudbiyaa galmada, adigoo la galmooda qof xanuunkii qaba HIV AIDS qof qaba adigoo galmo la sameeya ayaa la isugu gudbiyaa. Waxaa kale la isugu gudbiyaa iyadoo lagugu shubo dhiig aan lagaa baadhin ama dhiig aan lagaa hubin caafimaadkiisa. Taana waa la isugu gudbiyaa. Waxaa kale la isugu gudbiyaa hooyadu markay uurka leedahay ilmaha waa u gudbisaa. Haddaanay goob caafimaad joogin waa u gudbisaa. Sidoo kale haddaanay goob caafimaad ku umilin waa u gudbisaa. Sidoo kale markay samaynayso breastfeeding-ka hooyadu ilmaha waa u gudbisaa. Markay nuujinayso naaska hooyadu ilmaha way u gudbisaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka sare ee Xaaji Aadan Sekondari ee magaalada Ceerikabo, Cadami Jaamac Aadan, oo halkaasina ardayda kula sii dardaarmay. Noo dhammaatay wacyigelintii waynu qaadanay. Waxa weeye waxaan ku soo gabagabeynaynaa in waxa weeye waxaa laydiin sheegay aad ku dhaqantaan oo aad matalan iska ilaalisaan. Insha allah ilaahay baa ilaaliya waxyaha xanuunka. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Soomaalilan, magaalada Ceerikabo.